kusoo dhawaada warka galabnimo caalami sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saldo meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada akhoda ba xasaasi ayna soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ya senator muuse suudi yelxow reer ow xasan iyo reer waqooyi waa naga ceshan waayeen fahd yaasin iyo mahdi hase ahaatee waa in lala dagaalamaa islamarkaasina iska celinaa ayuu yidhi senator muuse suudi yelxow ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka isagoo aad u eedeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar iyo taliyaha nabadsugidda fahd yaasin waxa uu sheegay in labadaasi nin uu muddo dheer ka xishoonayay balse hadda kadib aan loo dulqaadan doonin isagoo ku eedeeyey inay siyaasadda dalka ku cayaarayaan islamarkaasina siday rabaan ay samaynayaan mahdi guuleed reer waqooyi waa naga celi waayeen haddii amxaaro leedahana waa naga celi waayeen annagu inaan sii dhowrsannana af ma ahan ayuu yidhi muuse suudi isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi fahad yaasiin reer ow xasan waa naga ceshan waayeen waxaa dalkeena ku cayaarayana waa isaga la leeyahay anigoo og in labaduba aysan eedda lahayn ee farmaajo u yahay ninka dalka ku cayaaraya balse jecel in eedda hoostiisa laga qaado ayuu yidhi senator muuse suudi yelaxow senatarka ayaa sheegay in musharaxiinta muqdisho shirka ugu socda ee diidan sida ay wax u socdaan ay ugu damqasho badan yihiin sida wax loo maamulayo dadka shiraya waa ka qandho badan nahay waxaana uga qandho badan nahay dalka lagu cayaarayo iyo dadka tirada badan ee aamusan deeqdoodana la cunayo ayaan ka qandho nahay ayuu hadalkiisa ku sii daray senator muuse suudi yelaxow sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka qaranka la beeleeyey islamarkaasna la beegsanayo kuwii ka soo jeeday hal beel sidoo kale waxa uu sheegay in si loo dhimo awoodda ciidankaasi marar badan loo diray meelo khatar ahi oo miinooyinka lagu laayay sida uu hadalka u dhigay ragga xukuumadda booliiska nabadsugidda ayaa waayay ciidanka qaranka meeqa ayay ku leeyihiin shilin ayaan kugu gumaysanayaa wax soconaya ma ahan sababtoo ah canshuurta dadkooda laga qaadaa gobolkiisii ciidan ayuu leeyahay oo talis u gooni ahi ayuu leeyahay kaagana isagaa xukumaya wax la qaadan karo ma ahan ayuu yidhi senator muuse suudi yelaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare islamarkaasina uula jeedo mahdi guuleed qadar maadaama uu ka soo jeedo waqooyi islamarkaasina ciidamadoodii iyo canshuurtoodii gooni halkaasi u isticmaalayaan laakiin uu ku nool yahay canshuurta reer muqdisho islamarkaasina ciidamada ammaankiisa ilaalinaya ay yihiin beelaha ka soo jeedo muqdisho si kastaba ha ahaatee senatarka ayaa dhegta dhiigka u diray mahdi guuleed qadar iyo fahd yaasiin dhinaca kale musharaxiinta ku shirsan muqdisho oo sheikh shariif u doortay shir guddoomiye musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya labakunkoyolabaatanka oo ku shirsan maalintii afaraad magaalada muqdisho ayaa guddoomiye u doortay madaxweynihii hore ee soomaaliya ana guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed sidoo kale xoghayn waxaa loo doortay xuseen cabdi xalane oo ah wasiirkii hore maaliyadda halka afhayeen loo doortay ridwaan xirsi maxamed ra-iisul wasaare xigeenkii hore shirka midowda musharaxiinta ayaa maanta waxaa ku biiray culimmada suufiyada iyadoo oo gelankii dambe ee maanta ay ka qayb galeen xubno ka tirsan ganacsatada magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sidoo kale haweenka ummadda soomaaliyeed sida loo qorsheeyey shirkan ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa maanta gelinka dambe oo talaada ay hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in ay suuragal tahay in uu dib u dhaco ilaa maalinta berri ahi oo ku beegan 25-ka bisha Noofeembar 2020-ka maadaama ummaddii soomaaliyeed gebi ahaantoodba ay ku soo birayaan saddexdii maalin ee shirka socday musharaxiinta madaxweynayaasha ayaa kulamo gaargaar ahi la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaa u diinka odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ahi dhallinyarada soomaaliyeed dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo kor meeray xerada ciidanka xoogga dalka soomaaliya ee dhanka Baydhabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya injineer maxamed xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa si wada jir ahi u kormeeray xarunta taliska qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka iyo dugsiga tababarka ciidanka dowladda UK ee magaalada Baydhabo taliska ayaa waxaa ku soo dhaweeyey taliyayaasha xerada waxaana ra-iisul wasaaraha uu la kulmay qaar ka mid ahay ciidamada xerada ku sugan waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay tayeynta ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxa uuna dowladda UK uga mahad celiyey taageerada ay siiso ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ra-iisul wasaare Roble ayaa maalintii saddexaad booqasho ku joogo magaalada Baydhabo halkaasi oo ay gumeelgaar u tahay maamulka koonfur galbeed xog xasaasiya mursal iyo muudey ayaa waxa ay ku biireen shirkii xalay islamarkaasina filla soomaaliya ayaa si weyn ugu carootay si weyn ugu naxday maadaama la arkayay mursal iyo muudey oo garab weyn u ahaa farmaajii fahd yaasin islamarkaasina xalay mucaaradka la shirayey
waxaa sii ballaartay shirka magaalada Muqdisho ugu socda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyadoo ay ku biireen mas'uuliyiin hor leh gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Murshid Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku biiray shirka isla markaasina garab weyn dhanka sharciga u ahaa filla Soomaaliya farmaajiye Fahad Yaasin hase ahaatee maalmihii u dambeysay ayaa xiriirkooda aad u xumay maadaama aan lala socodsiin guddiga doorashooyinka qaranka shirka ayaa 3 maalmood la soo dhaafay ka socda hotel Jazeera magaalada Muqdisho isniintii shalay ahayd ayaa lagu waday in la soo gabagabeeyay shirka sida uu ku qoran boorka balse wali waa uu soconayaa maanta ayaana la filayaa in gabagabada la soo saaro gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo siyaasiyiin uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shalay ku biiray iyagana shirkaasi waxaana ku jiray Fawsiye oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya musharaxiinta qabtay shirkani ayaa ka biyadiidan hannaanka ay filla Soomaaliya u maamulayso arrimaha doorashooyinka dalka iyo afduubka ay ku hayaan si gaar ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee uu ku jiro gudoomiyaha aqalka sare waxay uga soo horjeedaan guddiyada la magacaabay ee doorashada kuwaasi oo ay sheegeen in laga soo kala xushay nisa iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Muudey iyo Mursal xalay markii lagu arkay halkaasi filla Soomaaliya lagama hurdin madax xanuun ayay ka qaadeen maadaama iminka dagaalkii ugu xoogganay uu ka dhaxeeyo in muddo ahne sharci darro ay ku wada shaqayn jireen waxaa sidoo kale xalalay yaab noqotay markii ay soo fadhiisteen ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre Mursal iyo Muudey oo 7 daqiiqo ku tuuray Xasan Cali Qeyre hase ahaatee lama og in halkaasi ay ku wada heshiiyeen amaba ay isku cafiyeen maadaama Xasan Cali Qeyre uu cil xooggan u qabo Mursal iyo Muudey markii ay soo adeegsadeen filla Soomaaliya isla markaasina 7 daqiiqo kaga tuureen si kastaba ha ahaatee xalay way soo fadhiisteen in dhahane ay iska kuurayeen isla dhinaca kale Mursal oo walaac ka muujiyay sida filla Soomaaliya u wado doorashada dalka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu weheliyo ku xigeenkiisa Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa xalay ku biiray shirka musharaxiinta sidaan hore u sheegnabo hase yeeshee calansida media ayaa ogaatay in ka hor shirkaasi uu dhowaan filla Soomaaliya la wadaagay cabasho uu ka qabo maamulka doorashada Soomaaliya isla markaasina uu farmaajo weydiistay sababta looga qadiyay in guddiga doorashada oo wax ku yeesho warar loo kalsoon yahay oo helaysa calansida media ayaa sheegaya in gudoomiye Mursal uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay xog helid la'aanta ka haysato sida ay doorashada u maamulayaan saaxiibadiisa filla Soomaaliya isla markaasina gabi ahaanba aan wax wada tashi ahay lala sameynin Mursal sida ayuu ku xanaaqay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa weydiistay madaxweynaha in lala socodsiiyo sida ay wax u socdaan lagana qaybgeliyo shirarka muhiimka ah ee doorashada maadaama uu yahay garabka xukuumadda dhinac taagan oo la shaqeeyo isla markaasina oo wax badan oo sharci darro ah baarlamaanka marsiiyay wararkan helayno ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta ay kala shakiyeen kadib markii gudoomiye Mursal la sameeyay go'aano badan oo aan lala wadaagin xilli uu dagaal xoogan uu soo kala dhexgalay madaxtooyada darteed sharciyo badanna uu jabiyey wararkan helayno ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta ay kala shakiyeen kadib markii gudoomiye Mursal la sameeyay go'aano badan oo aan lala wadaagin xilli uu dagaal xoogan uu soo kala dhexgalay madaxtooyada darteed sharciyo badanna uu jabiyey sidoo kale gudoomiyaha ayaa dhankiisa bilaabay kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka ahi qaarkood isagoona la tashan filla Soomaaliya oo ah halka laga maamulo wuxuuna ugu dambeyn xalay tagay shirkii Hotel Jazeera isla markaasina dhiigga ayuu ku kariyay farmaajiye Fahad Yaasin madaxweyne farmaajo gudoomiye Mursal ra'iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasin ayaa la sheegayaa in ay yihiin saaxiibo heshiisku ah sida ay hadda dowladda Soomaaliya u maamulayso doorashada Soomaaliya balse waxaa maalmihii dhowaa soo baxayay kala shaki aad u xoogan xubno Mursal ku dhow qaarkood ayaa sheegaya inay dareemayaan in maadaama dan badan laga dhammaystay Mursal ay hadda u muuqatay inaysan filla Soomaaliya u baahnayn taasi oo ay ku sheegeen khalad weyn maadaama weli dalka aysan doorasho ka dhicin Mursal ayaa garab weyn u noqday filla Soomaaliya markii ay loolanka xoogan ku jirtay wuxuuna hay'addiisa sharci dejinta baarlamaanka ka dhigay qayb ka mid ah fulinta isla markaasina farmaajo ayaa si toos u amri jiray waxaana ugu dambeeyay amarkii xilka looga qaaday 7 daqiiqo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre